iyadoo lagu guda jiro waqtiga mooshinka xajka isla markaana dadka xoolo dhaqatada ee ku kala dhaqan deegaanada kala duwan ee soomaalidu ay sanad walba waqtigan oo kale ay xoolahooda qaar ka mida u soo iibgeeyaan suuqyada kala duwan ee lagu kala iibsado xoolaha ayaa maanta telefishinka caalamiga star waxa uu kuurgalay si wax uga ogaado sixirka lagu kala iibsanayo suuqa xoolaha ee magaalada Hargeysa. Waxaana qaar ka mid ah dadka xoolo dhaqatada ee iyagu suuqaasi u soo iibgeeyay xoolahooda ay cabasho ballaaran ka muujiyeen sixirka lagaga iibsanayo iyagoona xukuumadda Soomaaliland iyo shirkadda Al Jabiri ku eedeeyay inay iska kaashadeen sidii ay waqtigan oo kale uga faa'iideysan lahaayeen isla markaana ay qiimo jaban ay ku heli lahaayeen xoolahooda iyagoona sheegay in qiimaha laga siisanayo xooluhu yahay mid haba yaraatee aanay waxba ka faa'iideen. Kal hore iyo maanta labada arrifo isku xiga isku qiimi maaha. Arrafadii hore qaalisanayd tanna way ka sii liidataa soo maad garan horta xoolaha sideedaba deen xoolaha waa la iibsadaa xoolaha waa la iibsadaa laakiin si wanaagsan looma iibsadee waa la jabiyaa dadka oo ilaa leedaamo xoolaha lagama iibsado oo cadceedu ay ugu dhacdo marka ma shirkad quraa adhiga iibsata hadda oo sil adigu meesha nukurkeedu waa shirkadu waa shirkadda ninkaa la yidhaahda Jaabiri iyo cidda xoolaha u iibinaysa uu wayaa nuxurkeeda wax kale waa jeeblayaanu inay u suuq doonto xoolahan si dadkanu ay uga baxaan kootadan keliya ee gacanta kelida ah midkaasaan anagu dowladda faraynaa u sheegaynaa sidaa odaygu hore sheegay kowda maalinimaa la kala iibsadaa xoolaha ilaa labada si uu u dhaco ninka wataa uu u suuxo ilaa intuu taagayo indhaa kala hayo lama iibsanayo neef waxa la kala siisanaya sanadka waxa u dhexeeya boqolkiiba afar ba hoos u dhacay sanadka iibuu hoos u dhacay waxa uu sababa dadka waddan kale iyo maamulka ayay ka yimaada sababtaas ay ka timi xoolaha waxaa loo xidhay in la yidhaahdo Jaabiri cid kaloo ka ganacsato oo kor u qaado oo sixirkiida dirgelisa lama ogola isla meel buu istaagay suuq adhigii ma jiro wayna baabi'iyeen magaaladii wayna baabi'iyeen wuu naga jabay dee waana kaa waanu dacweyne dilaalintii arigaa noo iibisay waanu dacweyno dowladda lafteeda ku dacweyne waxna way noo qabanayd waan leh waxaan leeyahay dowladda iyo dadka baayac mushtarka ah iyo ilaa Jaabirigu waa heshiis baan leh anugu waxaan loo sii masaakiinta xoolaha keentay neefka ku noolaan lahayd qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka oo iyaguna aanu kula kulanay suuqa xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaan wax ka weydiinay saameynta iyaguna ay ku yeelatay hoos u dhaca la sheegay inuu ku yimid sixirkii lagu kala iibsanayo xoolaha ayaa waxay yidhaahdeen xoolana marka la keenay qiimna la celiyay qiimna la iibsadaa wasi weligeed bahaan jirtay marka wax dhibaato caynka ay ma jirto ummaduna hay jir ma cabasho weydo ma garatay had iyo jir way cabataa ummaduna marka taasunba ka mid tahay aanu malaynaya waxbalaayo caynka ay ma jirto saaxiib wallahi kii horaa ka yarka kii horaa ka fiicnaa yaa iskuma dhowa iskuma dhowa farq weyn baa u dhexeeya waxaa sabay xoolaha yar xaggeena xoolaha yar xoolaha dalka yaa iska liita oo naqan sidoo kale cabashada ka soo yeedhaysa dadka xoolo dhaqatada ee ku wajahan shirkadda ganacsiga Al Jabiri iyagu ka ganacsata xoolahan wax ka weydiinay mas-uulka u qaabilsan shirkaddaasi ayaa isagu waxa uu noogu jawaabay hanjabaad iyo dagaal isagoona ka gaabsaday haba yaraatay inuu arrintaasi uu ka jawaabo loo soo jeediyay shirkadda Al Jabiri adeer waqti ma hayayga dahay adeer hal kelmad baad weydiinayaan dadku waxay sheegayaan shirkadda mas-uul ka tahay dhinaca kalena wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ayaa iska fogeysay eedeymaha uga yimid dadka xoolo dhaqatada ee xoolaha u soo iibgeeya suuqa xoolaha ee magaalada Hargeysa injineer cabdirashid riye raac wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland oo la hadliya telefishinka caalamiga star ayaa waxuu yidhi horta runtii waan la soconaa oo ognahay in sicirkii xooluhu hadda hoos u dhacay mana aha runtii deganaasto hadda tiri xukuumadda Soomaaliland maaha xoolaha sicirkooda iyo baahidooda waxay ka timaadaa sacuudiga xukuumadda Soomaaliland ma xukumi karto jeebka sacuudiga iyo waxa uu wax siisanayo waxaan leenahay dee waa ka xunahay waa la soconaa in xooluhu jabeen xooluhu markay jabaan dee kuma jabin ganacsatadu qureh
مع حكومه iyo dalka oran bay de ku jabeen oo dhaqaale ka soo gali jiray ashuurta la qaadi jiray oo xoolo de badan ba dhoofi jiray de wax xukuumadu ka qaban kartaa ma jirto waxaanagu aan de xukuumada aday ku eedeeyaan waxaan leeyahay waxba kama jiraan eedaas xukuumada iyo wasaaradda midna ganacsatada de shuraaka lama aha cidna shaqo kuma leh shirkada la yiraahdo al jabiri qolada kale reen dheera labaduba way iibsanayaan xoolaha waana rarayaan shirkada saddexaadna waa raraysa tirakistaba ha noqdaan Cabdiraxmaan Cabdullaahi fantastic star tv hargeysa